warkii oo fidsan. Qaybo ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayub Aadan Xasan. Halkan oo ah deegaanka Garasbaaleyd duleedka magaalada Muqdisho waxa markii ugu horeysay soo gaaray dadkii laga soo qafaalay magaalada Laascaanood. Dadkan ayaa waxay gaarayaan 400 oo qoys sida ay inoo sheegeen dadka halkan gacanta ku haya. Dadkan halkan soo gaaray ayaa waxa isku jiraan caruur, haween iyo sidoo kale dad da' ah oo waayeel ah iyo sidoo kale dad curyaamo ah. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay halkan ugu imaadeen oo aysan helin wax gargaar ah dowladda ha ahaato gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho oo sida maamul goboleedyada kale u soo dhaweeyay aysan u soo dhaweynin oo ilaa iyo hadda wax soo gaaray maamul ahaato ama mas-uuliyiin ka socda dowladdaba aysan soo gaarin halkan. Dadkan ayaa waxa ay ku sugan yihiin meel qorax ah oo aysan jirin meel ay qoraxda cadceedda jirta ay kaga gambadaan iyo sidoo kale dabeelaha dhacaya. Waxa ay la rafaadsan yihiin qaarkood oo la xanuunsan yihiin cudurro kuwaasoo in muddo ah safaro gaaraya 8 maalmood waddada ku soo jiray. Halkaana waxa ay iyagoo daalan oo rafaad iyo silac ka muuqda wajiyadooda laga dheehan karaa dad aanan wax haysanin oo nolol aad u adag ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah shacabka halkan soo gaaray ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu weydiinay dareenkooda iyo sida xaalkooda uu yahay. Waxaana laga soo qafaalay Laascaanood, waxaana deganaa 8 sanaana deganaa. Waxaan tiiyo kulli meesha lagaga soo reebtay maal caruurtayda iyo dharkan keliya aan sita ayaan kala soo baxay. Markaan Soomaaliyeen wax oo maanta wax naxariista iyada noo samaysatay ma jirto. Waxaynu u dhaheen heer koonfur oo dhan ma arki karno. Markii hore waxa keliya laysku waa in RR keliya la saaro. Marka dambe waxayba ka dhigeen soo koonfur oo dhan waa in la saaraa. Dil iyo ay noo geysteen. Halkaas meeqa sano ku noolaad? 9 sano ku noolaa. 9 sano kadib markaan joognay meherad baan lahaa, dawaar baan iska lahaa, iga furnaa gurigayga, maal dawaarkii kulli waa ka soo wada tegey, xoog baa laygaga soo saartay. Soomaaliyeen dhac mooye wax kale noo geystay ma jiraan. Waxaan ka doorbidayaa dadka waxay noo soo qabteen miyay waayeen reer Muqdisho, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, maxaa loo waayey jidka hataa noogu istaago waayeen, galaas biyo hataa noo sii waayeen. Intaasan ka tirsanayna wax kale aan ka tirsanayna mala madaxweyneyeena sharafta sii darinya anaga kolley waxoogoo iska adkayni oo waaye caruurteena aan kala qaadeen isku fiirin waxaan dhahnay caruur la'aanta meedkee la qaadan dhahay meesha caruurteeda ma ka tagay alaab ma doonay laakiin caruurteeda kama tagaa layidhi markaasaa layidhi markaa xerada tagtay kadib waa dib lagu soo celinaa markaas waa iyo celi kartaana waa caadi dhahay markaan tagaa kadib waa caruurtii laakiin dadkii iga horeey caruurtooda iyagu waa soo kala qaaday dee caruur aan daawadna aabood mala socdo aabood gaalkacay mala socdo qoladii dambe saa idee qaarna waxa waa jiraan hataa qaar waxa jiraan war Soomaaliyeen wax badan aan noo deystinay qaar jiraan hataa xabsi ku jira hataa soo tagnay dee xabsi ku jira dee qaar xabsi soo tagnay wili maalo la lush in laga qaato oo lacag laga qaado loo keedey waa taa booliska shaqadaas waa taa shan oo guriga ku dhex jira oo umul ah waxa ay soo galeen laba nin hadii laba nin ay soo gashin keegan magaalada jiray isagana san dhig ku xidhay war uma hay saaliri soo baxsan ku ragay aadana soo baxnaa saar umul baa na soo baxnaaya sawaad diido markaan diiday ba jirku waa kan xataa waa ka korkayga suma aragtay ya way garaaceen aad u dharbaaxay waxba igu dhifteen markaan xanuunsaday waan soo raacay waan iska soo raacay dharkaygii shay kale ma soo bixin dhagaan watay farga iyo katiirada kuli boorsadaygu jiray kuli waa uga soo tagay sideed anoo aan ka soo baxay oo qaawan waxba waday gurigayga albaabka inta laga soo xiraa lii soo garaacay meeradeedii waa la boobay ciyaalkayga waddada ilii soo dhigay qaarkood ummadda islaamka soo gaarsiisay goobaha gargaarka Soomaaliland nooma naxariisan wax wanaag nooma sameynin wax weligeena alaheena aniga aan ka soo kaban karin ayay noogu sameeyeen shalay aniga soo dhaweeyey 400 qoys ay ka kooban yihiin degmada Garasbaaley waaye qaybta iga dabageeyaan joognaa kaamku waa ninka la yiraahdo Baydhaba Janaay dadkaas oo masaakiinta ah waxay wataan aan jirin ilmihii jawiya sabcaha ku sido dhar aan wadan alaab aan wadan wax ay wataan oo sahaya ayna jirin dad adiga oo bilaadnimo inta la iskaga soo shubo baabuur islaameed sidii xoolo loo soo rinseeyo masaakiina waaye alaanadan wax soo gaara ma jiraan koolka baraandir ma imaanin hay'adaha gargaarka maba aan ogaan u fili wali manan soo gaarin degmada xataa ruuxeedu wali waa naga jiifta hawo ma hayno ma aragno allah mustacaan ma aragno ninka la yiraahdo waxaan ka codsanaynaa marka dadkan xala aniga soo dhaweeyey ilaa shalay masaakay waa u quraaci waayey saaka dadka muslimiinta ah wax yar isku soo dareen u quraaciyey haddana wali baahida way taagantahay waxaan ka codsanaynaa
gobolka Baraandir waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa in ninka la yiraahdo wasiirada ganacsatada ee ninka la yiraahdo maamulada dhan xildhibaanyada dadkan dadkoodu way ayagay ka baaba'ayaan meesha laga keeno waa la socdaan inta saacad oo hay soo socdaan iyo inta maalmood ay rafaadsanayaan waa ka warqabaan dadkan iyagoo socda dad ka dhimanaya ayagoo socda qobol wadnu istaagoyaan xanuun ma jiro biyo hadda cabaayaan oo hadda meeshaas lagu shubo waa biyo lacag ah oo ninka la yiraahdo ceel aan ka soo jiidnay musqulo ma haystaan meelal hoolal ay xataa ku meel gaaraan ma haystaan wax ay hadda ilmuhu taagtaan halkii qoysa waxa wataa 12 canug iyo habartoodii adoogood waxay siistaan oo maanta baakad caanahay u qastaan ma wataan ayub aadan xasan soomaali kabel magaalada muqdisho